adeegga auto insurance waa mid aad ku adeegin karto afkaaga hooyo waxaana halkaasii kugu diyaaro shaqaale soomaali ah hore u gaadh oo hamoogaan auto insurance egency kala xidhiir wixii faah-faahina lambarada shaashadda kaaga muuqda ayaa ku dhawaaqay inay kansalgareeyen mark ka ay joojiyeen howlgal dhoolatus ah oo militari oo dhex mari lahaa wadamada mas-uuliyada guud ee amniga heshiiska uu hogaamiyo madaxweyna dalka rshlo yaqaa collecti crty traty ort ee loosoo gaabiyo c s t o kadib walaheyranay ka caootay kadi markii moso a dhowjaruga dacwotay dhaqdhaqaaqyada culayskale ciidamada wadankaas zrbajan ay ka wadaan xuduuda gobolka karabakh ee goorsi laga faramaroojiyey dabadeedna ay, da ay, ay doonaimr

waxaana shalay munaasabadan oo ka dhacday magaalada xarunta ee dalka ethoobiya lagu saay heshiiska adeega hawada oo loo yaqaan s a s ee soomaaliaethobia kaasoo dabuhabeyn lagu sameeyey ayaa layii tan iyo intii labada dal ay heshiis hore lahaayeend bihi dicembarsndbmrimtmgahehiiska dabuhabeynta lagu sameeyey ayaa la sheegay inuu la jaanqaadayo waqtigan xaadirkan la joogo islamarkaana lagu sameeyay isbedelo lagu hormarinayo iskaashiga labada dhinac ee gaadiidka duulista hawadaysidoale

وزارت دارمها تبدأ مصر أيا وحاء وشاعر إن وشيس لقري دولة الصومالية استمر كان عاونا يان الصومالية

maxkamada ayaa qareenkoodu wu kusi daba qoray arin kale wuuu yii maxamed hanad cabdi oo jmara aaab aar caruur haysta wmarki orba loo xukuma sd waygebi ahanbwdihikara loo galasifuluwer id sanadoo bu xukmanaoo u xukuma dau dawaaqay y inuu dhamaystay maadaama habdhaqan fiican uula jooga xabigaint ku jirarlasiiday ayuu amarubixi

إسرائيل أي شركه دي وحاقوكسو جب الجبوبي مجال هذا نشف تصو وق يلي المد كله مد مرايكن قوس عبت ماي دولة مرايكن كأي سراكيل قدر تيكدي مرك بقولي كنتن إمارات كوي قرش أنت بدن بحيان دون ينكر لو جسي قاضص معدة إسرائيل أي دولة كلها ده هي سدي لا إسرائيل وحنا الأرك هي عرب فربضن أو خميسيو يعجل حدا أي ده حق لا يعني مرك سيد دو مرك أيو إسرائيل كسعودي يقام مرايكن كأيضا صصو أيوم

tn iyo urdun si iyaguna uga qeyb noqdaan khadiyadaasi waa cajiib iyo wararka caduunka dunida oo dhane aan hadda fiirino dowladda maraykanka waxay ku dhawaaqday in doon ay saarnaayeen hub iyo agab aada u fara badan oo laga soo waariday dalka yaman loo waariday dalka yaman lagana keenay iraan ay qabteen ciidanka bada ee dalka mareykanka u s navy ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen doon noca dhowga loo yaqaano alwaax kamlooywa dooyihii hore ka samaysan taasoo sida ayaa l ilaa iyo kun iyo boqol qori noocah a k riyo qoryo kale oo ravels ayaa l ay ku qabteen gacanka cumaan akasam kasoo gudbeen biyaha wadanka yaman oo loo waday ayal kooxda xootiyiinta afhayeen u hadlay ciidanka badda ee maraykanka ee bariga dhexe ee loo yaqaano cutubka shanaad ee dalka mareykanka bari ga dhex middle eastpac flit baa loo yaqaanaa ama flet anagoo wadana ayuu yihi mid ka mida maraakiibteena dagaalka gaar ahaan doonyaha warwareega ee u s s ee junuk ayaa waxa ay galeen aagaas waxaana sidoo kale ka qeybgalay au nooca markabka markaas dheereey loo yaqaano cilon ra sagadoon yao samy wareg dheri dheerd socot captn timothy howkin waasheegay inwarsida dowlada iran marwalba ugu xadgudbayso badan ola socday ayui laba markab oo alem marabo s mo aya waa ku a gantaalwakusoo bira goordagurmuda ka qeyb qaatay u s s the sellihants ayuu yidhi kuwaasoo gacanta ku dhigay hubka hubka ayuu sheegay in markii dambe loo gudbinayo gacantana laga saarayo dowladda dalkaasi yemen ee la aqoonsan yahay halka uu sheegay in dadkii dhalinyarada ahaa ee waday markabka ama doonta dhowga

حنون كعروف طلقات طلالو